waxay xukuumadda Soomaaliland maanta si rasmi ah uga hadashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukareq ee ku kala dhaxmaray ciidamada Soomaaliland iyo maamulka Puntland isagoona xaggaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Mudane Saciid Axmed isagoona qiray in xukuumadda Soomaaliland ciidamadeedu ay soo qaqabteen tignika ay leedahay dowladda Puntland iyo weliba ciidan waxaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidamada Soomaaliland ee baddu ay ku soo guuleysteen ciidamo duulimaad ku ahaa dhanka badda Soomaaliland oo ka socday maamulka Puntland iyadoo gaadiidkii badda ay wateenba gacanta lagu soo dhigay wasiirka amurtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri anoo ku hadlay ah wasiirka gaashaandhigga wasiirka jamhuuriyadda Soomaaliland garabkaygana uu taagan yahay wasiirkii warfaafinta iyo dhammaan taliskii guud taliyihii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha ku-xigeenadiisii dhammaan saraakiishii waxaan saaka halka ku qabanaynaa shir jaraa'id shirka jaraa'id aan rabno inaan ka warbixino weerarkii gardarada ahaa oo qaawna oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland saaka markay waqtigu ahayd 5:00 bay laba aag dagaalka weerarka soo qaadeen labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka labada aagba ciidanku diyaar buu ahaa ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa si mugle bay isaga caabiyeen dagaalkii bilaabmay 5:00 wuxuu soo gabagaboobay 4:10 labada aagba sibaa xalli baa loogu jabiyey waxaa la gaadhay beysaskoodii ay fadhiyeen taliska u hayay gudqaboobi waa la dhaafay markii halka la maray xabadii joogsateena ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca Tukareq oo 7 kilometer difaaca ka horeeya degmada Tukareq wadartu halkaas ay istaagtay ciidanku sidii looga bartay maalintii horeba guul dagaal waa dhacaa laakiin guushii maantana dhinaceen ay ahaatay dawarku waa kaas khasaare waa jira khasaaruhu dagaaladu dhaco meel khasaarku labada dhinac baa khasaare waa jira xogtii rasmiga ahayd weli maanu soo ururin laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo labadaasiba waa confirm waxaa kaloo iyana jira ciidamadii ciidamadooda khaaska sida tababareen oo ciidamada badda marinka oo loo yaqaano saarisan iyana ciid dagaalka ku jireen iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid de wixii xogta markay soo ururto isu soo wada dib dhacdo oo aan soo wada urano xogta baanu insha allah wixii markhaanti ah iyo evidence ama dacadeyna aad arki doontaan sidii markii horeba u dhacday hadda iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka warfaafinta guri barwaaqo intaana sorry kelmad baan dhahay intaas waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo iyo bogaadin u dirayaa soo majeestayaasha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland saakana geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland mudane cabdiraxmaan gurey barwaaqo isagoona ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliland ee wakhtigani iyo qaabkii loo soo wajahay ee dagaalku u dhacay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen sida ay doorkii horena islahadeen way dabaal degayaan gaada ayay maantana islahadeen dad baa tabaalashan xaggaas ay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura hase yeeshee waxaan u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Soomaaliland in uu heegan yahay haddii rabadaan lagu jiro haddii iid lagu jiro haddii dhibaato kale dhacdoona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay mudane Muuse Biixi Cabdi annaga haddaanu Soomaaliland nahay nagama go'na mana doonayno in aanu bisha rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday way nagu soo duuleen waanaanu iska celinay nabadgelyo kuwada noolaasho deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada hargeysa